maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa xaqiijisay in William Ruto ku guuleystay doorashadii 9kii August ka dhacday dalkaasi 15kii bishaasna komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxay maxkamaddu waxba kama jiraan ku tilmaantay dacwadii uu Raila Odinga u gudbiyay maxkamadda uu ku sheegay in doorashada dalkaasi lagaga shubtay isla markaasina ay doorashada loo kulahaayeen dad ajaanibihi haddaba waxaa istuudiyaha TV-ga Saab igula sugan Maxamed Boosh oo ka tirsan TV-ga Saab isla markaasina arrintaasi si dhow ugu la socday Maxamed Boosh saaxib soo dhawow go'aankan maxkamadda sare ee Kenya soo saartay maxaa ay ka dhigan tahay horta go'aanku wuxuu soo afjarayaa dacwadii uu gudbiyay Raila Odinga isniintii toddobaadkii hore Odinga waxa uu sheegay in doorashada lagu shubtay oo weliba dad sheeyay 3 qof oo u dhashay dalka Venezuela oo laga masaafuriyay iyagu ay yihiinba kuwa jaangooyay natiijada waxa kale uu ku doodayay in guddiga doorashooyinku ay kala jabeen maalintii lagu dhawaaqayay natiijada oo 4 kamida oo ay hogaaminaysay gabadhii guddoomiye ku xigeenka ahayd oo la yidhaahdo Juliana Cherera ay iyagu sheegeen in doorashada aan loo marin ku dhawaaqisteeda hab heshiis lagu yahay balse uu awood ku meel mariyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la yidhaahdo Wafula Chebukati Odinga waxa uu soo jeediyay in doorashadaasi la laalo isla markaasina lagu baaqo doorasho cusub sida sharciga Kenya uu dhigayana haddii maxkamaddu maanta doorashada ay laali lahayd muddo 6 maalmood gudahooda ayaa doorasho cusub waddankaasi laga qaban qaabin lahaa Raila William Ruto doorashadan isaga waxay uga dhigan tahay maanta la xalaaleeyay in uu yahay nin guuleystay iyadoo weliba tartan adag uu la galay murashaxii mucaaradka ahaa Raila Odinga uu bari taageerayay ninkii madaxweyne ku xigeenka isagu uu ahaa muddada 10 sano ee saaxiibka ahaa inuu soo wada halgameen Uhuru Kenyatta oo si cad u sheegay inuu taageersan yahay Raila Odinga iyo weliba dad badan oo dowladda ka tirsan arrintan waxa kale oo ay Kenya uga dhigan tahay inay leedahay nidaam cadaaladeed oo adag isla maxkamaddan sanadkii 2017kii waxay laashay doorasho waqtigaasi ay ku tartameen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga doorashadaasi ayaa ku celiskeedii dambe la qabtay hase ahaatee waqtigaasi xataa Odinga waxa uu diiday inuu doorashada ka qayb galo waxana wax weyn ay u noqonaysaa Kenya oo nidaamkeeda cadaaladdu hadda uu muuqdo mid sugan oo lagu wada kalsoon yahay labada dhinacba waxay sheegeen in intii natiijada aan lagu dhawaaqin ay ku qanci doonaan go'aanka soo maxkamaddu ay soo saarto Raila Odinga iyo gabadha ku xigeenka u ahayd oo la yiraahdo Martha Karua waxay sheegeen in ay aqbalayaan hase ahaatee inaanay ku qanacsanayn sida loo garnaqay wagaag sidee bay ugu suurto gashay maxkamadda sare inay natiijada doorashada ay yiraahdaan wax ku guuleystay William Ruto iyadoo musharaxa kale ee soo gudbiyay dacwad ee Raila Odinga uu bari taageerayay saad sheegtayba madaxweynaha dalkaas maxkamaddu baaritaan bay sameysay dacwad baa loo gudbiyay waxa la yiri waxyaabaha noocaas ah khaldan waxa ka mid ahaa kala jabistii guddiga doorashooyinka waxa ka mid ahaa foomamka doorashooyinka inaan la iswaafajin oo wax ka bedel lagu sameeyay maxkamaddu waxay tiri dhammaan waxyaabaha ay soo gudbiyeen Raila Odinga iyo xulufadiisu ay soo mariyeen garyaqaanada u doodayay waxba kama jiraan doorashaduna waxay ahayd mid xor iyo xalaala oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinkuna uu ku dhawaaqay markii isaga iyo dhammaan xubnuhu ay hubiyeen hase ahaatee xubnuhu ay dareereen waqtigii lagu dhawaaqi lahaa doorashada iyaguna wax walba ay la socdeen maxay yihiin caqabadaha hor yaalla madaxweynaha cusub William Ruto inkastoo markii horeba ahaa madaxweyne ku xigeenkii dalka William Ruto wuxuu wajahayaa waddanka Kenya oo dhaqaalihiisu aad u xun yahay sicir barar badan baa laga cabanayaa waxaa jira kala qaybsanaan bulshada waddankaasi qudheeda isagu waxa uu sheegay in dadka liita dhaqaalahooda waa dadka saboolka ee kor uu soo qaadi doono ololahana waxa uu ku galay Kenya la wada leeyahay isagu kama mid ahayn dadkii madaxda Kenya soo maamushay ay dhaleen Raila Odinga aabihii waxa uu ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore waddanka Kenya kii ugu horeeyay buu ahaa 1963-kii markii Kenya Ingiriiska ay xurriyad ka qaadatay aabihii waxa loo odhan jiray Jaramogi Odinga Uhuru Kenyatana waxa dhalayba madaxweynihii ugu horeeyay dalka Jomo Kenyatta waxa kaloo caqabad ku ahaa nin kale isku deegaan ay yihiin oo la yiraahdo oo dhalay madaxweynihii hore Daniel Arap Moi isaguna xildhibaan ahaa xildhibaannimadiisiina waayay marka waxa isugu tagay dad badan
ayaa isugu tagay oo madaxa gaasi madaxda ayaa dhaleen isaguna waxa uu ahaa nin fiqeera oo lawska iibiya imikana digaag dhaqda een waxa uu ka soo jeeday qoomiyada la yiraahdo Kalenjin Kalenjin waxa weeye qoomiyada saddexaad ee wadanka Kenya ugu tirada badan halka Kenyaata uu ka soo jeedo qoomiyada koobaad oo la yiraahdo Kikuyu een Raila Odinga waxa uu ka soo jeeday qoomiyada afraad laakiin waxa uu isku fuuqsaday codkii oo dhan madaxweyne Kenyaata deegaankii uu ka soo jeeday ee ugu ololeeyay Raila Odinga waxa codadka ka helay William Ruto iyo ku xigeenkiisa la yiraahdo een Ritaki een Gashawa wahagaag Raila Odinga waa markii shanaad uu ku guuldareysto doorashada Kenya isaga maadaama uu da'diisina imi ka 70 kor isii dhaafayso ma la oran kara doorashooyinka soo socda uu tartami kara aan lama saadaalin karo laakiin dadka Kenyaanka waxay leeyihiin sanadka 2027 ka da'diisu waxay gaareysaa 82 jir imi ka 77 sano jira waa 5 sano ka badii een waxa uu la tartamay Cali oo xusuud midan dhamaan madaxdi Kenya soo martay marka laga reebay madaxweynaha ugu horeeyay loo oran jiray Jomo Kenyatta 79kii waxa uu la tartamay Daniel Arap Moi 2007 waxa uu la tartamay Mwai Kibaki oo waqtigii doorashooyinka ay rabshaduhu ay ka dhasheen uu sheegay in doorashada laga gashubtay 2013 waxa uu la kulmay Uhuru Kenyatta mar kale 2017 waxa uu la kulmay Uhuru Kenyatta 2022 waxa ka guuleystay William Ruto oo maanta maxkamadda sare ay xaqiijisay guusha uu ka gaaray doorashadii dhacday 9kii bishii August deegaanka uu ka soo jeedo oo ah gobolka saddexaad ee ugu dadka badan Kenya ayaga laftooda ma la oran karo way ka niyad jabeen taageerada ay siin jireen horta qoys baa hortaagnaa mar aabihii buu hayo loo oran jiray Jaramogi Odinga imikana wiilkiisi baa tartamayay qoomiyada la yiraahdo Luo isbeddel siyaasadoodu kuma imanin een halka qoomiyada la yiraahdo Kalenjin oo Daniel Arap Moi uu ka soo tareeyay dalka Kenya intii u dhaxeysay sanadkii 1987 ilaa 2002 hadda uu yimid nin saboola oo cusub oo la yiraahdo William Ruto siyaasadooda uu hoggaaminayo dhanka kalena reer Kenya ay ismay bedelin wiilkii madaxweynuhu u dhalay ayuun baa marka labadii qoys ee la kala oran jiray reer Odinga iyo reer Kenya waxay hadda weeqtay inay saaxada siyaasadda ee Kenya ay macaalameenayaan oo lagaga awood batay oo dad kale soo galayaan dad cusub ay soo galayaan dabcan wagaaga qodobkeena falanqaynta ayaa daawadayaal intaasii ku eeg hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.